casharkeena hore waxaan kusoo qaadanay inagoo isticmaalanay Lubis iyo Aris. Hadda waxaan eegaynaa qayb kale oo la dhaho conditionals ama xaaladaha inagoo isticmaalanay if else statements oo luqadaha programming-ku inta badan iskaga mid yihiin. So aan new file u bixino, waxaan bixinaa if else, way fara badan yihiin, cases ayaa jira, laakiin if else enough way. Okay, waxaan bixinaa if else. Intan waa HTML-kii waa samaysan kartaa, haddii kale waxaa taabantaa shifti iyo exclamation mark, kabacdina waxaa taabantaa tab. Already HTML-ku kusoo baxaya, haddii kalena adigu caadi soo qoro. PHP tags-keena furaynaa. Maxaad uga baahan tahay markaa if else? Tusaale, waxaa jirta qayb page-kaaga oo aad rabtid dadka yaryar inay arkaan, iyo qayb page-kaaga ka mid oo aad rabtid dadka waaweyn inay galaan. Kama soo qaad baa meel bejkaga wuxuu leeyahay waxa loo input, meel qofku markuu sa usoo galo uu gelinayo wax buu gelinayaa, da'diis uu gelinayaa. Okay, wuxuu geliyay ba tusaale ahaan 10 jir. Waxaa kaloo jirta waxa qayb u barnaamijkaaga qofka design gelinaya ugu talagalay age limit. Kabacdina ayana ah tusaale ahaan qofkaasi inuu 15 page-kan ku arki karaa musu ku arki karaa. So waa inaad hubisaa marka koowaad qofkani waxaan ma arki karaa mise ma arki karo. So waxaan kaloo samayn karnaa content, laakiin waxaan kasoo qaadanaa inaan content-gayna echo kusoo saarayno. So waxaan leenahay if ayaan isticmaalnaa. Tusaale ahaan waxaan leenahay under 15 waxay arki karaan waxa ku qoran tusaale welcome, waxaan leenahay haweenka, iyagana waxay arki karaan soo dhawow mudane. Waa labada waxyaabood. Waxaan rabnaa inaysan kala arag qolo walba qolada kale wax arag. So haddana hadda u yeerno echo under 15, haddana echo waaweynka, waanu failkani kicino. Okay, waxaan nagu haystaa under 15, kan ayaanu xulin, sorry. Waxaa soo baxaya soo dhawow welcome iyo soo dhawo mudane, labadoodii wuxuu soo baxayaan. Sidee u kala reebi karnaa labadoodii markaa? Okay, waa inaan isticmaalnaa conditionals. So waxaan leenahay if qofkani waxa uu soo geliyay, horta marka hore waa inaan hubinaa qofkani in waxa uu soo geliyay inay yihiin tiro iyo inayse wax kale yihiin, laakiin dib baynu u dhiganaynaa taas si fudu marka hore ku tusaya. Haddii qofku wuxuu soo geliyay ay ka yar tahay age limit, waxaan dhahaynaa macnaha qofkan wuxuu soo geliyay tiro ka yar limitkaagii. Marka qofka underka u yeedhaysa ama taale waxaa soo yeedhaa underka. Okay, soo hadda soo baxaysa welcome sababtoo ah qofkani wuxuu geliyay tiro ka yar tiradii age limitka lagu talagalay. Haddii halkan 10-ka uu soo geliyay uu geliyo 30, waxba soo baxayaan. So waa in xaalad kale ayana u yeedhaa. Inta iftana ku bigareyna waxaan dhihi karnaa haddii qofkan age-kiisu uu ka weyn yahay age limitkana, waxaa soo saartaa waaweynka wixii loogu talagalay. So iyadana marka waxaa soo baxaysa wixii loogu talagalay waaweynka, soo dhawo mudane waaweynka cadan kaga dar. Halkan ayaa yarkan kaga danaya yarka. Okay, wax yar ma jirto. So haddan 10-ka ku soo celiyo, soo dhawo yar yarka. Okay, so qaabkan waa qaab fulx. Waxaan rabnaa qaab kale inaan u dhigno sidan. So waa inaan isticmaalnaa waxaa laho else. Else waxa weeye wax alaala wixii kasoo hadha taas. So waxaan leenaa echo waaweynka. Hadda yar yar ku yaaday maadaama aan 10 yidhi, haddaynu gelino 7 waxa soo saaraya soo dhawo mudane waaweynka. So waxaa ujeedaa in ay soo baxday qaybtii loogu talagalay waaweynka. Okay.
soo marka dhanka waxa laga yaaba qofka inuu geliyo wax kaleba zero buu geliyey, zero wax jiraba maahaba, de qof zero jira maba jira intana isticmaalo, markaa see u hubinaysaa. Soo waa inaynu isticmaalna ls if, soo xalina ls if inu isticmaalaynaa haddii waxa qofkaas soo geliyey ay ka weyn yihiin age limitka halkan ka yar bay ahayd, hadii kana ka weyn yihiin ama la eg yihiin oo dhihi karnaa si ay 15 ugu jirto. Soo qofka 15 jira already wuu arkayaa waxaan soo gelinay, soo dhowo mudane waa weynka. Laakiin haddaynu ka saarno equalkan, qofka 15 jirka meelna ku dhici maayo, sababtoo ah waxaan idhi hana ka yaraado hana ka weynaado, laakiin waa inuu meel ku darnaa, ama halkan aanu ku darnaa ama halkan. Haddaynu kan ku darnana waxa uu gelayaa qaybtii yaryarka uu gelayaa. Inta marka laga yimaado waxaanu gelinaa qayb dhaho self defensive oo programmingkaaga ama barnaamijkaaga u difaaci kartid. Balka usoo qabo qofka haduu soo geliyo tusaale ahaan meel maran, okay, yaryarka soo baxday, haduu soo geliyo ka waran bal tusaale ahaan -77 qof jira ma jiro 77, laakiin messagekan usoo baxday waxaasoo kale wax kale, marka waa inaa hubisa. Soo ifta ugu horeysa aynu kasoo diri karnaa ama ifta ugu dambeysa ama elasta aynu gelin karnaa. Soo waxaan leenahay iftan waxaanu waati chickenka aynu ku sameynaynay ama elas if aynu kuleynaa elas if. Okay, chickenka aynu sameynaa wuxuu waxaan leenahay haddii inputkaasi ay la mid tahay meel maran, waxaa soo saartaa echo fadlan oo ma aqoonsan karno mataqaanaa da-daada. Okay, welcome yeerar ka soo baxday, haddayna haddayna wax gelina meel maran, fadlan tira saxa geli ama aynu gelinaba zero saasa soo baxday. Laakiin hadday maynas gelina weli mayna hubin, marka waa inaan dhahnaa aan ama or waa inaan isticmaalnaa calaamada baybka sidan oo kale. Or waa isticmaali kartaa, laakiin programmka waxaa loogu talagalay calaamada baybka waa ku fiican. Amaba waxaan dhahnaa inputka lasoo geliyey uu ka yar yahay zero, waxa adii aanu soo gelinaga ka yartahay zerona waxaan dhahnaa fadlan tira saxa soo geli. Soo haddaynu hadda gelino -10 fadlan tira saxa geli. Laakiin waxa la ala wixii okay welcome yarirka elas baynu kusoo dari karnaa oo aynu kusii difaacan karno programkeena oo aynu soo saari karna iyana wax aanu dhihi karno. Haddii intaa midna ay noqon weydo elas waxaa soo saarta echo cilad ayaa jirta. Marka waa qaab aada u hubin kartid systemkaaga in waxaa soo gelisay ay yihiin wax saxa iyo in kale, waana programmingku wuxuu ku dhisan yahay inta badan if. Waxa aad arkay sidii artificial intelligence iyo laga sheekeynayo waa if else statement. So aad iyo aad ayuu mahadsantihiin, wabillaahi towfiiq.